Injineer Cali Cabdullaahi Daahir gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu guul ku tilmaamay safarkii madaxweynaha Soomaaliland uu kaga soo laabtay waddanka Mareykanka isagoo shacabka Soomaaliland gaar ahaan dadweynaha Hargeysa ku bogaadiyay hanaanka ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha iyo waftigiisa. Waxaan jeclaystay inaan kelmad ka yiraahdo safarkii madaxweynaha iyo waftigii hoggaaminayay ay ku tageen dalka Mareykanka iyo soo noqodkoodii iyo soo dhaweyntii shacabka reer Soomaaliland ay u sameeyeen amba ku soo dhaweeyeen. Ugu horreyn, safarka madaxweynuhu ku tegey Mareykanka muddada 12 bisha uu ku maqnaa, runtii waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa safarkii ugu qiimaha badnaa safaradaynu dibadda ku tagno amba ku tegi jirnayba, waayo dhowr arrimood baa runtii uu kaga duwan yahay safaradii hore ee madaxweynayaasheennu ay dibadda ugu baxayeen, iyaga oo runtii qadiyadeenna iyo qarankeennaba caalamka u gudbinaya. Safarkan madaxweynuhu horta wuxuu ahaa safar aada looga shaqeeyey, ujeedayaal cadcad ay wateen, runtii message-ka ay gudbinayeen amba fariinta ay gudbinayeen ay u gudbinayeen madaxdii kala duwaneed iyo hay-adihii kala duwanaa ee dalka Mareykankana si fiican looga sii shaqeeyey. Macnaha waxa weeye diyaar garow aada iyo aada u fiican, hadday tahay nuxurka mawduuca iyo point-ka ay la tegayeen, iyo hadday tahay guddida amba waftiga madaxweynaha iyo xubnaha kale la socday siday u kala matelayeen hay-ado kala duwan oo qarankeena ka mid a, oo aada iyo aada muhiim ugu ah hadday tahay xagga dowladda iyo hadday tahay xagga brefadkaba. Waxaan qabaa waxa ka dhashay halkaa in qadiyadii reer Soomaaliland aynu 30 sano u halgamaynay ay iminka halkii ugu dhoweyd ay soo istaajiyeen. Inta hadhana insha allahu tacaala la doonayo inaynu sii dhammaystirno. 3 qodob baan ka tilmaami lahaa safarka madaxweynaha. Waa mida mawduuca ay gudbinayeen amba message-ka ay runtii gudbinayeen wuxuu ahaa mid ka duwan message-yadii hore. Mu ahayn mid ah kaalayo dalka noo dhisa, kaalayo na heshiisiya, kaalayo doorashada naga caawiya, kaalayo wadooyin noo dhisa, amba waxaan u baahanahay taageeradiina dhaqaale ciidan midna ma ahayn. Wuxuu ahaa Soomaaliland waxay qabsatay shicib iyo dowladba inaynu ummadda la wadaagno. Waxaa kaloo ahaa Soomaaliland halka ay ku taallo iyo muhiimadda ay caalamka u leedahay iyo buqcadda istaraatiijiga Ilaahayna dhigay iyo resource-ka kala duwan ee Ilaahayna siiyey inaynu adduunka u soo bandhigno. Macnaha waxaynu qabsannay iyo waxaynu haysanno iyo waxa Ilaahayna siiyey inaynu ummadda ka iibino, oo runtii inagana dani noo ah dadka kalena dan u ah. Cabdiraxmaan Cabdullaahi, Fantastic, Ariel TV, Hargeysa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.